وحي بارلمانكا مال مهان او دن اي ادقا لما يين اي انسحين تا دستوركا وقدم بين افرتي عطب مدحوين حسن شيخ محمود واو او انصح ايونا انسح عيونا كان لغاية حتى بدا وضي البرامج كو حردي كو قسو قد بين دوننا وحيا باها اقوم هيمسا اي دستوركا حل لغان الانسحي اي اما افرتي عطب اي اقوه الرئيسة سودو كلا دا وضي البرامج كو حردي كو قسو قد بين دوننا تلي يهورا اي حياد نبطسو قد اي سردون weerar culus ku qaaday dowladda imaaraatka carabta fahad yaasin wuxuu ka sheekaynayaa labadii kun ee kun sagaal boqol sagaashan iyo kowdii ama kun sagaal boqol iyo sagaashankii ilaa iyo hadda imaaraadkii wixii ay soomaaliya ka qabteen weliba fahad wuxuu soo qaadanayaa meelihii ugu xumaa ee imaaraadku ku liiteen haddaba daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan inta badan uguga hadli doonno arrimahaas aan dabcan ka soo hadalnay barnamijka waxa gala qayb geli doona saxiibka yuusuf cabdishire

عبد الله <سؤال> الحنا سوماليا يا سر رسمي أو حا وسهي هاي نقول كرسمي جاه وح كبدل كعتبية كوباد لبعض صدحات يا أفراد الدستور كجمهورية فدرالك كسوماليا كأسو شلي عد أغلبية لا يكون حلو حل بعندنا لبعض أقل بارلمان كفدرالك كسوماليا مدحنا سوماليا وحوت المامين لما يسرك الدستور كان وأساسه يا هورمرينت الديمقراطية ده سنان تدمان موادلين تو سوماليات آت كاين تأيا دي سيد هيا دو دولة ديد اوهوفن مناسبة دل غوسيو حيا نوغو الكرسمي جاهي وحكا بدل وحك كو جو ها قدون كلا بدا قل عباد لاوان كا سوماليا او كميدي هاي إيه تيما او غسل دور تبنتو او إيه دي ان ديگان دور شدي سيهور اي هاي كاسي اهي وحاسي لانا وحي موجينا يان يعني اما يكوسيو اذا يان يعني او قادة تنلابدي او غور dhinacaasi ku saabsan iyadoo puntland ay sheegtay in gebi ahaanba ay aqoonsigi kala laabatay dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaheeda waxaana warkaasi ku dhawaaqay madaxweynaha puntland oo mar kale maanta magaalada garowe kula kulmay e haweenayda hogaamisa qaramada midoobey xafiiskeeda soomaaliya ama wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobey u joogta soomaaliya oo runtii kulan uu kula yeeshay magaalada garowe usheegay mowqifka puntland inuu ku cadyahay warsaxaafadeedkaaeasoo saaren golaawaiirada dhi unlwaaegin noqon doonto dowlad madax bannaan oo ka go'an soomaalia ileinta la heli doonobadheheen dowladnimo soomaaliyeed oo heshiis lagu wadayahamarka arimahaasoo dhanbaa ka dambeeyey waxaana ay u muuqata xaaladawdmaalibmalina kadambeysa inay dhinaca siyaasada godkusii dacas

maxaase yuusufow keenay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo dhan aysan arintan ka hadlin weli diidmo iyo soo dhaweyn midnaba cabdullahi sida muuqata horta arintan si weyn baa lagu kala qaybsamay en siyaasad ahaan madaxda maamul goboleedyaduna ma jiraan ilaa hadda wax tallaabo cadow ay qaadeen marka laga yimaado puntland oo iyadoo mowqifkeeda cadeysay sheegtayna in aysan arintan marnabo qayb ka ahayn n puntland warkeeda wixii ka dambeeyey waxaad moodaa xaaladdu inay cirka kusii shareeraysay oo laga cabsi qabay maamul goboleedyada kalena inay ku dhawaaqaan go-aankaas lamid a balse ma jira ilaa hadda cid tallaaba qaaday siyaasiyiinta oo arrintan ka soo horjeestay beesha caalamka oo la filaya in arrintana soo farageliyaan ayaa runtii ugu muhiimsan wax la filan karo waxaan ogaanay in kulankii garow ay ku yeesheen haweenada qaramada midoobey u qaabilsan soomaaliya iyo siciidani inay ugu sheegtay runtii inay rabto in gugasha wadahadalka laysugu yimaado qaramada midoobeyna ay ka go'an tahay in dhinacyadu ay yeeshaan wada xaajoodyo toosa e dabcan kulanka dhex maray madaxweyne siciiddani iyo daban haweeneyda ka soctay beesha caalamka karahaan qaramada midoobe maxay isku sheegeen yani maxaa la ogyahay oo ay ka wada hadleen maadama puntlad oo xalay xiriirka jirtay sakii adana henda garowe ay tagtay maxaa laga hadlay waalaii sheegay in kulankan saacado badan aatay runtii ayna yeesee labada dhinacsi awarbaintasangoojoog a liegiqodia awadahadal yeeshaa ldcbdlh wawara oo kasoobaa qaramada midoobe oo arinn looga hadlay ma jiro lagu bedelayo dastuurka waxayna u muuqataa qaramada midoobe laftarkeeda inay ku jirto waan waanta qeyb ka mid a oo ay rabto in dhinacyadu inay isku yimaadaan qaramada midoobeyna horey waxay u caddaysay inaysan marnabo aqoonsan doonin in dhinacyo gaara ay yeeshaan go-aanka gaarka loona baahan yahay dhammaan dhinacyadu

حلقان وحجر وحبناها معارضك كارهان مدحوين ياشي هراء يرهيز الوزاري <سؤال> هراء الصومالية أو أرنتان سوين وغسو هرجيري دي إن مدأنا كدقي إن بارلمان كاي أرنتان كدق ديقان وقدمين بارلمان كواقو صحيحي محا أو حبناها سو غفران أرنتان ما دام وقدمين مدحوين حاس الشيط سمرا الآن وعاو إيدو قدون كبارلمان كلابدي سنقل إيقرب كيس التاقين جين أو صحيحي

إن دستور كلا بدلنا هونتي وحسي هلان معها يادا ودنكو أسن دو رشدي سلوين يادا وقتي بدن أي كهر سنتاي يادا مدو حلات بدن أي وهر سنتاي لا ما أنت بدن أي قبان دو حتا وحدنا أو وين أو قبان مجر تارين تان مركا ماذاون إن دولة دو كو عيسو دانا دقالي أما دانا حلال أما منصبيتكالي إلا سييو مركا

ayaa laleeyahay inta loo abaabulay yuusuf waxyaabaha yaabkaleh sheekooyinka dabcan fanniga ahe laga qoray arintan wax ka mid ah in odayaal mucaarad marka hore muxaafad ahaa inta loo abaabulay loogaga dhigay mucaarad loo kiciyey ilaa iyo siddeedameeyo xildhibaanada la gaarsiiyey kadibna xildhibaanadii dabcan mucaaradka ahaa ee arintan ka soo hor jeeday haddana lagu arkay gudaha baarlamaanka iyaga oo codaynaya waana sheekooyinka runtii yaabka badan ee dhinaca baraha bulshadaoo kale la isla dhex marayo

أو مدوين كان دم بابا أهد قري قرال لك لدوان ووليب أيا أو دم بين حصو ساري قرال أهد ونهرو إلا يسديد دعضو أو كل دوان أما سديد وحيابود أو كسو كوب يو تأي أي إمارات كوكو هايان الصومالي أه يوسف فهد ياسين قرال كي سمحا سن أغو سنا محوص أغا حدلي سدي أيه سكو قبان أيسا قار أو حتى لبودكن يسودن يكود قار أسو قادن أي.

ay la socoto in colaada soomaalida dhexdeedaa fursad ay kasii dabadheeraato la siiyo waa niyad xumi ku dhisan in dagaalka sokeeya ujilaaarintaasimaaraadka kadambeeyu leeyahy marxalada saddexaad bixinta miisaaniyadda duulaankii uu soo qaaday nidaamkii tigreega ee salka ku hayay dubinta maxkamadihii islaamigahilaaiyagakashaqaynauleyaaaaaaaad waa bilaabashadii faragelinta tooska ahaad ee arimaha siyaasada dalka ayuu yiri marxalada shanaad wuxuu ku sheegay kala irreynta ummadda soomaaliyeed iyo iska horgeenka dowlad goboleedyada iyo dowlada dhexe sidoo kale curinta fidno kadhex caloosanta madaxda ugu sareysa dalka ee heer federaal ayay ka shaqeeyeen buu leeyahay marxalada lexaad wuxuu ku sheegay iskudaygii duminta dowladnimada iyado caasimada laga abaabulay dagaallo sokeeyo isla markaana la iska hor keenay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe laba kuntodobyotobaniyo laba kun abayoabaanoo ay u muuqata madixleedkii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo marxaladda toddobaad wuxuu ku sheegay dib u burburinta iyo kala daadinta ciidanka qaranka iyo ala iyo kala dhantaalida wadajirka qaranka iyadooo la adeegsanayo wakiilo idman oo dowlada ku dhex jira maralada gdabewlea waadibsoo kabashada iyo kadhexsaarida imaaraadkae arimahadalka iyada oo laga duulayo fahamka iyo baraaruga dadweynaha islamarkaana la kaashanayo garaad wadareedka bulshada ileyaa aaa udhamaankara ugu damben qoraakis wuuuku gunaanaday mahruuca imaaraadka ee soomaaliya

in qoraallo kala duduwan oo weliba dowladda uu ku weerarayo qaarkood uu dabcan imaaraatka oo kale wax uga sheegayo uu soo saaray e dabcan fahad ma la dhihi karaa yuusufuu xilligan qoraaladiisa iyo dabcan dhaliilihiisa waxay ku dhow yihiin heer dadka attention ay siin waayaan maadaama marar kala duduwan e uu qoraallo kala duduwan oo dhaardheer uu soo saaray

iyoinuukasoo muuqdosaxaafada oo rutii iyadna aid ubadiyy e mudooyikugubeyyaadaa umahadsanta yuusuf daawadayaal barnaamijkeene wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagebeeyo barnaamijhka waxaan idinkugu soo gudban daawadayaal qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo xaalada wadanka ku saabsan iyada oo hadba wixii soo kordha aad halkan kala socon karto daqiiqad kasta si aysan ku dhaafin wararkaas oo si deg deg ah aad halkaan uga heli karto